halkani waa magaalada Buuna ee dhacday waqooyiga Wajeer waana magaalada ugu daada weyn waqooyiga ismaamulka Wajeer waxa ayna jirsatay 100 sano magaaladani ayaa ahayd mid mugdi ah tan iyo markii dalkani Kenya uu xurriyadda ka qaatay gumeystihii Ingiriiska 60 sano ka hor xilibanka waqooyiga Wajeer ayaa dhaxda u xirtay in dadkiisa ay ka baxaan mugdiga oo ay helaan koronto joogta waxa uuna u soo rageliyay in uu xarunta quwada korontada ee KPLC halkaasii ka hirgeliyo shacabka deegaanka Buuna ayaa soo dhaweeyay tilaabada magaalada Buuna looga hirgeliyay korontada waxa ayna amaan kala dul dhaceen xilibaan Ibrahim Cabdisane mudanaha waqooyiga Wajeer sida howlkarnimada leh uu muddada ka yara sanadka uu oofiyay ballanqaadkii uu u sameeyey dadweynaha Buuna ayga waxa uu leeyahay magacayda Xasan Mariid Maxamed waxaan qaribu konton sano waxaan joogaa imaankeen dhashay dhaxdooda waxaan joogaa Buuno maalintaas intii dhaxdooda in biyo baan soo dhiibsaynay magaalada horumar ma lahayn nal ma lahayn biyo qabow hor lagama cabin laakiin hadda hal sano gudaheeda magaalada waxay noqotay magaalo district u dhiganta ayay noqotay magaalo satiimar leh maadaama wili ay magaalada dhinacoona xogow as wili geedaha ay ka dhimay yihiin magaalada sidii u bantay haddii waa is qaadatay magaalo satiimar leh noqotay magaalo district hay noqotay insha Allah hadda waxaad noqon dadka maartaa toonsas in la qaado dareen u lahayd biyaha qabow waxay noqdeen biyaha dhagax lagaa waxaan soo gadi jirnay korondiil awal waxaan inta ka tagnaa korondiil soo gadi jirnay butik ka gelinay mobile nool ka jirnay dhagax aan ku qabowsan hadda maadaama guriyo dhan ba as meesha ka gashay ay bihi barafka ay noo wada dhayeelaan alxamdulillaah alshukrulillaah intaas waxaan ku helnay maxishmo Ibrahim Cabdisane madaxiis Allah raaji ma hadaan u celinayna ki ku waran Allah ka dhigin farxiya hilow maxamuud waxaanu mahad celinaa dawladda UDA weligayna biyo qabow ma helin saan biyahan u cabeyn hada toonsi saan ka qaadanay alxamdulillaah shukru steamerka maasha Allah zamani soola ii wax baan daba ordi jirni alxamdulillaah shukru hada aadan u mahad celinayna Ibrahim Cabdisane waa ku mahadsantay aadan Xasan Cabdi oo ku magac dheer aadan jiis markaan faa'iido weyn yaan helnay inta dawladda ay soo gashay waxaan helnay biyo qabow oon weligayna cabin nal oon weligaynaba aan shidani Buunaan ku salaysana hadda yaan helnay waa mahado oo Ibrahim Cabdisane keenay laayt waa qabna biyo qabow alxamdulillaah guryaha dhamaalsatay maraa nooga jiro biyo waa helin baraf alxamdulillaah ilaahan ku mahadinayna ku shukrinayna Ibrahim Cabdisane ku mahadinayna sida oo aan wareysanay ayaa inoo sheegeen inay marka hore isticmaali jireen matoorada yaryar oo uu qarash badan kaga bixi jiray shidaalka balse hadda isbeddel aad u weyn ay dareemayaan bolton aan jirani kin wasigana kiya for almost 5 years ago so tulikuwa tunatumia generator tumina duriyu almost wanaka gujati yu wanaka mafuta 1000 tumi alhamdulillah sahi stima kabna stima imetusaidia tunashukuru Karen Tempi Ibrahim Cabdisane imetusaidia duratu yu wanga ninkabna duratu kara sola generator tumi mara sola shida ni mingi alhamdulillah mantana sawajira MP tunamshukuru msaidia magaciisa waxaa la mursal maxamed dukaan aan ku gadnaa magaalada Buuna zamaan waxaan isticmaali jirnay jireeto maanintii waxaan naga bixi jirtay qarash 2000 hadda san September u helnay waxaan gelinaa lacag oo dhan adi 100 shilin weeg camal aan isticmaalnaa biyo qabow amna waxaan ku macdalinaynaa MP-ga Wajeer North Honorable Ibrahim Cabdisane gudoomiye xaafadeedka Buuna ayaa ka hadlay sida korontada ay wax uga bedeshay nolosha shacabka Buuna isagoona u mahad celiyay xildhibaan Ibrahim Cabdisane ayaga waxa weey waa senior chief sharmarke Buuna location anaga hadda alxamdulillaah mahad ayaan Ilaahay u celinaynaa allihi ma aragtay nasii korontada maxay yeelay koronto la'aan waxaan aheyn 100 sano ayaan koronto la'aan joognay
marka ilaahay mahadiisa hadana alxamdulillaah magaalada koronto ay leedahay hadda adweynihii aan la haysana sidaa daraaddeed marka ilaahay baa mahad u celinaynaa mahadda labaadna waxaa iska leh mudane ibraahim cabdisaneey asaga dadaalkiisa intay dhiman maaragtay dadaalkiisaan ku helnay asagana mahad ayuu leeyahay maxaa yeelay embi la-aan wax soconaa ma laha marka waa noo dadaalay ilaahay khayr ha siiye korontadii alxamdulillah hadda waa haysanaa dadkii unbaan ka mid nahay hadda alxamdulillah oo kenyada caadiga marka annagana hadda alxamdulillah magaalada biyo qabow ay leedahay nalkii baan isticmaalaynaa welding iyo wax walbaan ku isticmaalaynaa hadda waxaan rajaynaynaa in maaragtay horumar aan gaari doono insha allah. Si kastaba tallaabadani ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli xildhibaan Ibraahim Sane uu sheegay inuu kaalin weyn ka qaatay matoorada la keenaya xarunta qubadda korontada ee Wajeer bilooyin ka hore xilligaas oo ay shacabka Wajeer walwal iyo walbahaar ku haysay koronto la-aanta baaxadda weyn ee ka jirtay gudaha magaalada Wajeer.